oo qurbaha jooga cadaanka madowga ah eeshiyaanka ah cid walba ah dhibaatadan ma nala qaban of course way nala qaban ilmaha ma laga qaataa of course waa laga qaataa ilmaha ma ay ilmuhooda suuqa ma galaan of course way galaan okay sidee ku manage karayaan anaa kuu sheegaya sababtoo ah aniga gruubya la ahaa aniga meel la joogay aniga isla soconay aniga iga dhegayso hooyada ameerikaanka iyo hooyada soomaaliyeed laba siyay u kala raqmaan ilmaha dhan horta oo jooga qurbaha daroogada way wada isticmaalaan ilmaha dhan oo qurbaha joogo istubirnimada way wada qabaan ha kala badsadaan qaar waxa ugu jira tuugnimo qaar daroogada ma cunaan laakiin way gadaan qaar daroogaday cunaan qaar way shaqaystaan qaar ma shaqaystayaal waaye sidee marka adiga ula manage garayn kartaa caruurtii qurbaha joogtay qaar daroogada ma cunaan way gadaan qaarna way cunaan qaarna mana cunaan darooga mana gadaan laakiin waa tuuga oo istooraday soo dhacaan oo wax walbay sameeyaan qaarba waxbay sameeyaan sababtana waxaa keenaya caruurtii fan bay u baahan yihiin gaalada ilmahooduna fan ma haystaan anaka kuwa anaguna fan ma haystaan waxayna caruurtu fan dhan ma haystaan sababtayna fan u haysan waxay tahay 24 saac iskuula loo dirayaa iskuulka inuu taagnaado waayo macalimiintu way abuusayaan waxay dhahayaan oo macalin oo dhan wuxuu dhihi waa inaa gradekaaga fiicnayda waalidkiina wuxuu dhihi waa inaa gradekaaga fiicnayda qof walbana wuxuu dhihi grade fiican inaa keento waxay adeerkii wuxuu dhihi gradeka inaa fiicnayso waa aabihii wuxuu dhihi gradeka inaa fiicnayso waa kama gradekaana marka dhibay ayagu waxay u abuusan yihiin gradeka waxaad uga mid noqon kartaa qolada cayaartooyda kubadda oo iskuulka in aad grade fiican haysato inaad behavior fiican haysato waad ogtihiin macalimiintu ilmaha marmar bay ku qaldanmaan waalidkuna marmar bay ku qaldanmaan dadkii human waayo ee laguma dhihin macalinku waa perfect waalidkuna waa perfect labada midna laguma oran maxaa laakiin samayn kartaa maxayse sameeyaan inooga fiican yihiin ma sameeyaan wax fiican oo inooga fiican yihiin ma jirtaa anaa kuu sheegaayo hal waxay nooga fiican yihiin cunuga waxay u sheegaan wuxuu isagu la yimaado inuu leeyahay kamana naxaan cunugaada lagama naxaayo cunto lama siinaayo cunugaada lagama naxaayo alaabta lagama qaadaayo cunugaada lagama naxaayo wuxuu rabo looma soo gadaayo cunugu waa in uu asaga wax uu leeyahay keensada uu ku noolada haddii kale waa islayf islayf ka daran iyo abuse ka weyn ma jiro oo ilmaha lagu sameeyo ma jiro haay islayfka ugu daran iyo abuse-ka ugu weyn oo ilmaha lagu sameeyo wax waaye inaad ku tiraa cunugaaga yarkaa 10 jirkaa 9 jirkaa 15 jirkaa 12 jirkaa wax la imaa wax la timaadaan wax isku siinayna cunugaaga car ha lasoo helo qof soomaaliya oo farinjeerka qunfulatay farinjeerka qunful ma idin leeyahay farinjeeradiina qunful ma leeyihiin maamay fasiixad iyo qunful kuma dhegana soo ma cunugaada gaajo ma u dili kartaa 24 saac cunto la'aan ma dhigi kartaa sooxad haddaad doontid gabadhaada ma dhihi kartaa bax haddaad doontid jirkaada kasoo ganacso haddaad doontid intaad tegtid istoorada kasoo xad I don't care laakiin waxba kuma siinahay intaad farinjeerka qufulatid oo gurigaada hagaajisatid oo laabtaada tirtiratid oo laabtaada dhaqatid meeska tegi kartaa dantaada ma raaci kartaa wareeg ma aadi kartaa adinka shaqaaba aadiinba gaalada maxay sameeyaan wareegay aadaan farinjeerkay qufushaan gurigooday muraayad ka dhigtaan alaabtooday meela kala gashtaan dharkooday meelaha sursurtaan albaabkooday qufushaan way iska tagaan cunugooda gurigooda dhex fadhiyo oon albaabkiisa qufulnayn albaab waxaa loo sheegayaa inuu meesha uu fadhiyo sii fadhiyo halkiina uu ku qunfulanya suuqa markaad tegtid imisaad istiraadaa cuno cunugaada u gad kan ilmahaagaan rabo malaha kan ciyaalkaagaan rabo ay gaalo waxba cunugeeda oo rabo ma taqaanaba maba rabtaba inay ogaato saifinkeeda iyo creditkeeday ka fikiraysaa jeega ay iyadu soo gadato
dhaladeeda qamriga ah iyo creditkeeda hadday ku baxsato inta kale biilashay ugu tala gasha meelay dhiganaysaa. Adiga maxaa ka maqan tahay? Maxaa samaysaa? Suuqa markaa tagto imisa kala bar food stamp hadaa haysatid xataa kala bar jibsiyaad ku soo adeegtaa jibsi u soo gad cabitaani ilmaha cunaan soo gad ya ilmaha cabitaani cabaan soo gad jibsiya cunaan soo gad maxay rabaan u soo gad maxaa kale u soo gad cunugaadan waxba kaa ogeyn yaad gurigii soo buuxini halkaasaa u wada dhigaysaa maxaa samayn wuu imaan wuu cuni wuu cabi waaba dameer dameeraha dalka uba ka mid yahay maba ku yaqaanaba calooshiisa waa u buuxdaa maantoo dhan hadal ama wax diin ama wax yeel ama iskuulka non behavior ha noqdo ama waxa ku dheelo adiga warba kaama hayo ama homaka ka shaqayn waayo okay meeshaan aad qaylo iskala jeexmaasaasamaysid maxaa waxaasusamayn wayday arara hadda anigu waxaan practisean qaadanayaa saan isaga dhaafi lahaa qaylada hadal kor loo dhahay hadaadaada qababa cunug lalama hadlaayo gaala wuu bixi iska sii socola dhihi waan kuu sheegayaa saacaddaas markii la gaara guriga haddaad soo geli weyso hayga soo gelin gurigayga ma dhihi karnaa anaku may ma dhihi karti nain haddii la gaara gurigayga hayga soo gelin aa cunuga laleeyay ka sheekay reer youtubeow warora tiktok oo youtube ka imaado ya lagta ii saaro ii sheergarey cunugiiya waxaa la leeyahay haddii saacadda heblee la gaaro ha imaanin gabar baa jirtaani saaxiibta ee cadaan wiil waxaa u joogo markuu u yar yahay 22 uu jiraa iyo wiil waxaa u joogay adigu 16-17 jira waxaa dhacay ma taqaaniin kii 16 jirka ahaa wuxuu dhahay anigu naag inaan noqdaan rabaa gabar baaban ahaybo gabaranba ku qurux badana haye dhibaatada idinka soo marta ee ka soo martayna sheekadii fiidiyowyadii youtubekaygay ku jiraan gabadhaas sawiradeeda xataa way ku jiraan haddaa aragtii youtubekayga soo rafiiriya wuxuu yidhina anigu gabar baaba noqonaya anaaba juus garaystay inaan gabar noqdaa kii 22 jirkiina wuxuu dhahay gabar nin iyo naag isku jiraanba ah markaan doono ninaa noqa markaan doono naaga noqa dada waxaa laga yaabaa soomaaliya inay dhahaan waa gaale awelba gaalay ahaayeen gaalada ma ay ogolo ilmahooda inay noqdaan nin iyo naag isku jira ma ogolo wiilashoodu inay naaga noqdaan cunug kasta oo madow ah ama cadaan ah oo gaal ah oo waxaa sameeya waa wax aana waalidkiis raalli ka ahayn ama naag ha iska dhigo ama nin ha iska dhigo war yaana idinku daalinine kii 22 jirka hooyadiis iyo aabbihiis waa horey kala tageene wuu baxay wuxuu u tegay aabbihiis wuxuu dhahay hooyaday ma ku jecli waan ku necbahay adduunka adaan kuu nacay gurigaadan kaaga guuraya waxa kugu falcaya male waa ku kaasa hooyadiis mark wuxuu doono ku dhaho way iska ooyi jirta guriga isaga jiri jirta aabbihiis way kala tageen nin bay guursatay ninkay guursatay wuxuu ku yidhi dhagayso cunugow hooyadaa saas hawla hadlin maxaa adiga kaa galow dhaha aniga hooyaday tahay waryaa hooyadaa saas hawla hadlin maxaa adiga kaa galo hooyaday tahay fiiriyo ku leh of course hooyadaa waaye laakiin aniga waa naagtaydii haddaan warka kuu dhammeeyanay 18 waa adkaweynta maalintii aad 18 gaartay hooyanimadeedii way dhammaato ku dhahan she's my wife you should be respect if not gurigeena nooga baxo ku dhahno habartalo waa wiilkayga hala hadlin waradaab taranta ku dhah wax wiil wiil la dhaha meeshan ma jirto markuu damco aabbihiis uu aadaa soo maaha baxuriya orod aabbaha aad aabbihiis naa kale u qabaa asagoo guriga joogo wuxuu iska aadaa china uu iska aadaa aabbihiis waa ganacsada wiilkiisi oo gurigiisa joogo habartiisa soo caloodo gurigii fadhiya
أسقي ناكتيس قع ما انتس قب صدانة جينا أنا يا ما وقتنا لبدا عنق أم بودا ناك تان دم بقو جورس ذي ناك تي هرمر كسر عيو رفادي وكسر تجا ناك تان دم بقو جورس ذي وحي كتير ما تقانين لما كسر مالي دان ربع إن المالين وصفر يستون وقوم ما وحي كتير حني يها إسك كورونا كتير إسك شرحني صاحب حنية اللي جب حيو أكتنا صاحبك خلينا وقال حنية اللي جب حيه حابط ولا يسافر لي ضلي إلا ولا ليا لو حنية اللي جب لا أضيقي الدون كجعنتي سأضيق خران إسقري جماركتين وأنا كني بادية هو كل حنية اللي جسارة يا أورتي نبادية أورت أورت إن لقشة لو جسار جري وأورت محلوز لو جسار جري أورت عن هذا الحنية ما قرنا يساقر أدينك أقرانا حنيه كسرت نمك الصومالي دون ناقها إلمها قد ضيعة إلهي ناق تعصوك له هو سهل أبا يلا بدي حنيه وضع سيليق لغسي ويل كان واسو عروها قرق أساقو تشوغا أضاقو قرق أساقو تشوغا يوحي الصمين شاينو كآذي أفر بري مركو قرق تشوغا ساقتك هورتي يكون نقوني habartii nin keediya u diiday inuu ka abuse because he abuse ula dhaqmi jiray ula dhaqmaa wuxuu ku dhahaa dhagay sawriya saa u dhaqmaysid ninkii waaye oo hawiyadiis qabay hey buu ku raah wariya adiga sida aad u dhaqmaysid aabahaaba u dhaqmi jiray yes what had they hooyadaaba ula dhaqmi jiray sida xun ee aad adigu ula dhaqmaysid hadda hooyada waxa way ka weynaatay أباها سيدا أي أون على أي أذيغانا كون على أنا إيغا كاج عشاها هادا مسكين تهي أكتيد هوستي دا قصعونا هاي قرغي واي ما انكرتا هادي كلا قرغي أباها عدلاغا هايو كاقتاق أورادا آد نحاليس ما جرتو هو يداس ما يأددكتا ما يباركي كأويدا نوكيد وحو قصة ما ينايو إجيدا مر عنق أهي لي استرا مر نوح استرا ذا بلا يا الله وكان كانونا هذو كاتك كانونا وجهكم هاي كذا إسكا هاي سنين كاغ عليك مثلا بركي كوي ذا سس سوق شبتا عن جوال إريا وأسرع إس إريو بح أنا في دقة في دقة وصان الله مركو بعض أيام بولا شوغا أيام بقولنا عملة يا مالين تدم بهذا نحن ما تدري سياق صوك على وحمة يا هرت هرت من كذا أصابه ذا بجك كفو كإريا dakordum dakam dokum dakam invent bannaan kala gariga marka caruurta soomaalida iyo caruurta gaalada hooyooyinka soomaalida hooyooyinka gaalada waa isku mid laakiin maxaa loo baahan yahay in aad waata habartii ugu weyn ku saaqad xaar aadinaysay لكت إي سارة لكت إي سارة لكت إي سارة في عن سيطان خير وريا ما أنا دي هذا حبرتي أبراء أقوى إنيد أمر وين أوكي بيتي أنا ميوش تشيتين أرقا أمر لتشيني كرما إنيد أرقا أوكي أشك أمك إنيري وأشك كلا وحلو بها يا مركا مرك عاد علي وح قبان عيسو إن الله سعطه ضدك إن إلى لوذا مذيهين وإحنا جونا عكسنا إني تشيلين مرك لا تقيس على هدو فيديو بقى إن سود كارو شابتر هذا كلام الله سعطه أضيوا على أنا هالك الخيرين